تابد عبد محمد وهيلك قدوميا قبل كبنادر أنا دقة مجاردة مقدشة الله مجابي لحدي بشي أبريل وحنا ولور يجيشان يتمان كي بشاسي طلابي كوبادة وقاضي تابد عبد محمد وحاقوه الرئيد وهابين تشغالها قبل كبنادر يدورده سي حمر كواسي أو لصحي حقوقات كي أي كل هايين وهي حلقة سكدم بيي وهي هلن سجوكتا عربا هنا يدين بلنقاضو وحاتهين شغالية دولة هوسة لبدا الشيء وقفه بهاية وإن لحرمية يحقي سعينو هلا حرمدي آمدنا ذن وهلسي شقد أهيسين حق أهل هذين وهلسي لكن عربا دولة حق كل هذين وكسر شقيننا بلنوا وهلسين إذنك حق لك كل هانوال لك ربا waxaa dib u habeyn ballaaran lagu sameeyay nidaamka maamulka maaliyadeed ee gobolka Banaadir barnaamijka horumarinta dhaqaalaha dadweynaha dawladda hoose ee Xamar oo ah mid casri ah muddo 27 sano ah kadib kaasi oo sidoo kale qayb ka ahaayeen isla xisaabtan iyo xiribtirka musuqmaasuqa aan kooy sagaashan ku xikada dambeeyay inuu gobolka Banaadir uu yeesho miisaaniyad muuqata oo electronic ah oo daahfuran marka ujeedka ugu weyn waxa ay tahay in marka ugu horeysa waajibaadka ina saarno ah waxa la soo qaaday dawladda hoose iyo gobolka Banaadir ba ay soo gaaraan mashruuc han noqoto ama adeeg kale ay qabato han noqoto dakhli kasta oo soo galo gobolka Banaadir inuu cad yahay la og yahay waxna soo galo lana og yahay waxna baxo waxna naga baxo iyo meesha ay ku baxaan ayadoo laakiin daahfuran oo xalaal ah oo qof walba arkayso waxa xigay barnaamijka horumarinta darisaynta amniga caasimada gobolka Banaadir oo loo arkay in uu yahay mid ka mid ah tiirarka koowaad ee u baahna wax ka qabashada dhabta ah ee gobolka Banaadir iyadoo la isku xireeyay amniga loona abuuray wada shaqayn toos ah oo ay la leeyihiin shacabka muqdisho-weynta gudoomiye Taabid ayaa muddadii uu joogay gobolka Banaadir waxa uu xoog saaray sidii gobolka Banaadir iyo bulshada ku nool ay u heli lahaayeen matalaad siyaasadeed si la mid ah kuwa dowlad goboleedyada waxaana uu Taabid Cabdi Maxamed ka qayb galay shirar heer qaran ah oo looga hadlayo mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed maamulka gobolka Banaadir ayaa u arkay inay muhiim tahay soo noolaynta kalsoonida dadweynaha degan gobolka Banaadir si loogu guuleysto howlqabadkii hor yaalay maamulka gobolka Banaadir waxaana taasi ay ku suurtagashay muddo aad u kooban gudahood degmooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa laga bilaabay markii ugu horreysay ololaha aragti wadaagga muqdishaawiyiinta ee higsiga caasimadda oo la dhammaystiray dib u soo noolaynta kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda muhiimadaha koowaad ayay safka hore uga jirtay iyadoo la hirgeliyey dhismayaasha wadooyin laami ah oo isu furay ganacsiga iyo horumarka amniga gobolka Banaadir isu keenida bulshada degan gobolka Banaadir iyo xoojinta kalsoonida dadweynaha waxay qayb weyn ka ahayd tartankii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir kaasi oo lasoo gabagabeeyey 8-dii Sebtembar ee sanadkii 2017 iyadoo ciyaarihii ugu horreeyay la qabtay xilli habeen ah oo muddo 30 sano ah kadib waxaana ka mid ahaa astaamihii muujinayay horumarka dhinaca amni iyo dib u dhiska kaabayaasha caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya sidoo kale waxa uu maamulku ku guuleystay martigelinta tartankii xiisaha badnaa ee kubadda cagta ee maamul goboleedyada dalka oo Muqdisho lagu qabtay kaasi oo ka xiisa badnaa sanadihii hore
قدومية تابد عبد محمد يا مامول كيش دور لحد وحاو كسي يدومر كا سيلو رد قال ما مسوق ما سوق لونه وقادو أود يوحقبت كدومر كصومالية دا قدومية تابد عبد محمد أي مامل كيسا واحا وكرقر يمودده وجوغي أديك عشريا وحلوغا قبان أيو لدك باهيا غار كاقبا يددوينها قوالك بنادروسو أديك يدا وبحيو مامل كا مالياد لحر راكاسيو وحوين كبدلي أديك يدي قوالك وبحين أيي قدومية تابد عبد محمد أي حوغ ساري سيدي لولي ريقرين لها لأن يرادة قوالك بنادر يدو سدح كون او دالنيرا لو سميي برنامج شقا ابورا او سيدا فران ايوغو ترتميين دالنيرادي كفايديستي او قدنبنتي ارمها وحبرشدا ايا وحاي كميت هاي هيكسيا غوليستياشا سيدا سيدرتيد وحا مامولكا وحوغا ساري سيدي لو هيرغرين لها وحبرش لعق لانا سي لو سو سارو جيل اقون يهانا وهانتا مستقبل كدل كودا حرمها وحبرشو إلى هيرجريا وحا كمدا دوسي هو سرد حي سري سنة يتوان كمي مدة طويلة لواتن سنة كدب سيدو كلا قدومية تابدا يا رجع دقي إسكول كي تاريخي جا هاي حمروينه وهذا اللوجو ما قدري هالجماعة دارة حاج دارة طويلة طبعا كدب مو يقبل كبنادر يا لقفوري ولا لها بلها ee maalinka nadaafada qaranka taasi oo isbeddel muuqda ka hirgeliyay bilicda caasimadda Muqdisho maamulkii uu hoggaaminayay gudoomiye Taabid Cabdi Maxamed ayaa sahihay maalgelinta qorshaha lagu dhisay xarunta gurmadka degdegga ah ee degdegmiska gobolka Banaadir oo laga hirgelin rabo qaybaha degmooyinka gobolka sida Bari Bartamaha Galbeed iyo Wariyo Cade gudoomiye Taabid Cabdi Maxamed ayaa dib u furay wadada 2 July ee shaqaalaha loo yaqaan oo ka mid ah wadooyinka halbowlaha u ah isuucadka gaadiidka dadweynaha oo in muddo ah u xirneed sabab amni darteed waxa uu sidoo kale maamulka muddadii uu joogay ku guuleystay dib u dayactirka taalooyinka taariikhiga ah sida SYL dhagax tuur iyo Axmed Gurey isbooleeriyadii magaalada saas ay u shidii yihiin laamiga wala loo dhisay waxaan ku jirnaa nabad barwaaqo bashbash dadka dalka jooga iyo dadka Yurub joogabo markay arkaan saacadan oo Muqdisho laga shaqeynayo waxaan u maleynaa in ay qeyre ay u dhiman doonaan waxaan ku faraxsanahay saacadaas aan dalkayga oo ay bajaaj aan ku dhex sito marka la keenay waxay lagu soo kordhinayaan waa bilic waa iftiin waxay ku kala saaraya habeen iyo maalin oo kale waa ogtihiin iftiinku wuxuu ka qayb qaataa waxyaalo badan oo ugu horeeya amniga ganacsiga iyo socodka ee bulshada ruuhaantiina waxaan hadda soo gabagabeynay Facebook koobad waxaan la harsan qayb kale oo badan oo magaalada wadooyinka halbowlayaasha ama magaalada dhan inaannu dayactir ku sameeyno sidaan kala mid ah ciidama samafale taabid abd maxamed oo aad uga danqanayay xasuuqii lagu la kacay shacabkii uu matalay 14kii bisha October ayaa dhabarka waxa uu riitay sidii loogu gurmin lahaa dadkii sida xaq darrada ah loo laayay inkastoo dad aad u badan ay ku dhinteen dacdadaasi foosho xumeed gudoomiye taabid abd maxamed ayaa shacabka caasimadda oo ka caraysan xasuuqii soobe waxa uu la qaybsaday dareenkooda ku aadan dhibaatadii gaartay iyagoo socod lugaa ku soo maray wadada dheer ee Makka al Mukarrama ee magaalada Muqdisho kuna tagay isgooyska mashaqada ay ka dhacday soobe taasi oo wax weyn ku soo gaadhisay kalsoonida dadweynaha
iyo hoggaanka maamulka gobolka Banaadir. Budane Taabid Cabdi Maxamed oo ka jawaabaya dhibka iyo xanuunka la soo gudboonaaday muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa caafimaad dibadda waxa uu qaaday dhibanayaal ay ku jiraan caruur yar yar. Dadkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa Faayisa Sheekh Maxamed oo dhaawac xanuun badani looga geystay xubinta taranka. Welina waxa ay ku maqan tahay caafimaadkii loo qaaday ee dalka Turkiga. Nasiib darro waxaa jiray caruur yar yar oo uu ku howlanaa Taabid Cabdi Maxamed sidii loogu raadin lahaa caafimaad dibadda, hase yeeshee waqtiga uu diiday. Waa waajib qof kasta saaran, qofka dayarta ah, in la garab istaago. Nabaddu, cadaaladda iyo horumarka wuxuu ku yimaadaa kan mudan ee dayarta ah marka la garab istaago. Xilku waa meerto. Niyad wanaagga iyo naxariista meerta maaha. Waana sii wadi doonaa insha Allahu ta'ala.